maanta ay taariikhdu tahay 12/11/2024 maxkamadda gobolka mudug ee galmudug oo ay weheliyeen taliska booliska degmada Hobyo oo ay nagala joogaan taliyaha iyo taliye ku-xigeenka waxaan halkan u joognaa fulin xukun maxkamadeed oo maxkamaduhu ugu xukumeen ay ku xukumeen dhulka kan gadaasheena ah loona kala xukumay dhinacyada kala ah dhaxaltooyada Faadumo Faarax oo wakiil dacwo u ahaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed iyo حسين عوالة جدي ووكيل دعوها عبد الله عبد القادر محمد حكم كاسوحة حكومي محكمة دقمة هبيو وحار عفان قاتي حسين وحار عفان قاتي دحلتو يدا فاضمة فارح ووكيل ويهي عبد الرحمن عبد الله محمد سلام محكمة عفان كا اياها دانا ديبسو حكومتي xukunka maxkamadda ayaa ahaa Xuseen Cawaale Geedi oo ay maxkamaduhu u xukumeen mitir iyo 40 gadaal ah oo ah dhinaca gadaale oo hadda taaganahay iyo mitir iyo bar oo dhinaca wadada xigta oo wajahada ah oo aan u soo cabirna hadda soo cabirnay xukunka maxkamadda sidaas ayuu ahaa dhinacyaduna way ku qanceen xukunkaas maxkamadda dhaafaanka oo sidaas ay u xukuntay maxkamaddu maanta ay taariikhdu tahay 12/11/2024 maxkamadda gobolka mudug ee galmudug iyo taliska booliska ayaa halkan u yimid inay u kala cabiraan oo ay u fuliyaan xukunadaas cid walbana ku wareejiyaan xaqii ay lahayd iyadoo ku raali ah waxaana la jooga Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed oo wakiil ka ah dhaxaltooyada Faadumo Faarax iyo Cabdullaahi Cabdulqaadir Maxamed oo metelaya Xuseen Cawaale Geedi waxaan rabnaa inaan ku wareejino qolo walba waxa ay leedahay sidaasna ay ula wareegto waxaan rajaynaynaa inay ugu tasarufi doonaan si sharci ah si wanaagsan kulli anaga waa waajibna saaran wuxuu yahay fulintii rumaanta halkan waxaan u dhimantay in halkan la fuliyo qof walbana wax lagu wareejiyo dadkaas kalena gudoomiyaha ku wareejiyay annaguna amnigeenahay inaan ku sugno qof walba wax ku wardiinaa xaqna ku leeyahay marka labaad waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka mudug marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa taliska booliska oo nala jooga gudoomiyeyaasha degmada dhammaanteed aad iyo aad bay hawshan noogala shaqeen oo noogala qayb qaateen hawshan waa dhammaatay waa ku qancay anigu dhinaca kale sidoo kale ugu qancay intaas bacdigeed waxaan ku qanacsannahay sida ay maaragtay hawshan noogu qabteen ay noogu fuliyeen ay maaragtay hadduu ilaahay ku idmahayo ay wax nooga qabteen